تقلل واد ما يروح الدوري ناقوش يا جو ملحق تويد واحد كتر الله لحلا تكتون دخترك وين روح كويا لحلا تكتون جنا عسيد هو وين روح كويا لحلا تكتون لبض السوق هو وين ده هرجي سائلة ده روح كويا لحلا تكتون نمان وحاصل ده نروح كويا لحلا تكتون عشور باك صوب حدا تما ير مقرنا إنه عشور تيد حلك تجيز أنت واحد دير حافظ دي لحلا تكتون وحافظ ده وعمرا تما قرنا ما ير عشور تيد حلك اللي جيو إن دقبك لا لقول السو إن لعنو أنا كورن ما إنه وضع أنتها لكن سوى حندوني إلى إن أنا كوش إنه هذان النهاية قويان كذا اللي يرتا لحلا تكتون ما يركا ما هي إنه وحنا كوب مدنين طلبا يا حب حسنين مركب وطلع صاحب القاعدون نيروبي يا وطمن خلاكم مهرسين وقال الله ما يركا صار نقد كه قاعدن به وحنا كاسو جينا إن أنا خلاص تعبتنا هان شو نهان كابور هان يدك ماذا قاعدني به واي وطلع بقاعد كده حمرته سيدي هذا ورنج تنت ضوحي ذا حشيش كده حستاكتو صوت الكوان الله حسابتنا منا تبتدي من خلاص حسابتنا ما أنت بيشوا سيدي ما أنت سو سو تماتر تدك سو شو أبوي ذو وحنا قاعدنا متحرات مرجع وحلا يعني ما يرموكي تغير الله وبهلا بلانكات كات ميديا هك بلانكات سيدك دجا وين وجه وقتها أنا ترى ما وان سمينا يا أما ما سمينا يا سيدا ولا الكل شيء جاي أنا جوا جدي دكتور سن دكمة اللي حيل وقتك تشون oo dhalinyartay xaafadana oo oday iyo waalidba ugu jiro madaxweynaha fariin u direyna fariinta madaxweynaha u direyna waa inuu golaha deegaanka iyo dawladda hoose iyo maayirkan soo kala gaara runtii wadadii wado imka saal lagu daawan karana maaha cidina sidan dhex joogi karimayso caashuurteenina ma hayna meel martay caashuur waa laga qaadaa wadadii wuu duusan tahay wax lagu qabanayna garmayno dhowr jeerna ballan uu qaaday maayir mooge ballan tiina miifulin maayir moogana waxa leeyahay ku xasuusinaya ay loobi maayir moogow shalay sulteega markuu maayirka ahaa wadigii ka dooday markuu meelaha qaar wax ka qaban waayay iyadii ka mudaaharaada anagu mudaaharaad imayno buuqna kacimayno ee waxaan leenahay wadada aan loo dhiso sidaa walaalkay sheegay aad ay ogsoon tihiin wadadan ballanqaad fara badan bay soo martay kolu iskaashatada iska rooyinka la shiro idaa gacanteynaayeen awoodeyna aynu ku dhisannaa wadada boqoliyo kontanka iskaashatadaasina sidaan filayay way ballanqaaday warda meerka muuse celin maayir mooge haddii aad wax ku qaadaysana adeerka fays cali waraabe ayaa ku jawaabo kuyidhi jalanjara ayaan marayaa jawaab baa lagaa filayay waan samaynayaa iyo ma samaynaya toona midna kamaad soo jawaabay marka waxaanu ku leenahay haddaanu lix ilaa tanka juun nahay cashuurteedii waad hagrateen gaar ahaan xildhibaanada aniga igu matala golaha deegaanka waxaan leeyahay adeer haddii dowlad hoose ay tahay dhinac walba waad ku fashilanteen oo xaafadda waad hagrateen cashuurta miisaaniyadda ugu badanna iyadaa laga qaadaa si degdega waa inaad uga soo jawaabteen haddii aydaan intaana u qabanayna dee wallaahi waa wixii algaa ka dhacaa idinkaa ka mas-uula faragelinaya imana saar iyo inaan cashuurta ka soo horjeegsano dowladda hoose gaar ahaan marka waxaan leeyahay maayir mooge taqiiro looma baahne ballanqaadkaad miidiyaha ka ballanqaaday si degdega waa inaad uga jawaabtaa oodna tira ama waan samaynayaa ama ma samaynayo waayo wadooyinka laba heerar caalamiya ayaad la gelaysaa ood leedahay waa muraayaddii dalka laga soo gelayay tanna dee annaga muraayad bay loo tahay xaafad dhan bay hantideedii iyo ganacsigeedii ku xidhan yahay baabuurteedii baa jajabtay marka si degdega waa inaad uga soo jawaabtaa baan ku leeyahay gaar ahaan xildhibaanada aniga ii matala warkaasi waa inuu daaqada uga gala asalaamu calaykum de kolley hadal waa la dhameeyey dee wadadanna in badan baa la hagraday anugu ismilihii dhaqaale loo waayey laakiin waa la hagradaan leeyahay anugu dee wadadani way martahay juunna waan deganahay koodbuurna waan deganahay weliba waxaan ahay dadka wadada eegaya ee xaqa ule in loo dhiso oo wajahada wadada ku yaalla marka saaxiibkay dayna mooga dayna waa inaan saaxiibanaa in badan isnaqaanay ina mooga waxaan leeyahay ina mooga wadna waa hagraansaa laakiin wax la'aan kama aha wadadani haddii dhashay cadhadii dee ka timiday degmadii lahaa waxa laga dhisayaa xusbiga aanu diidnay haddii cadhadeedii ku fadhiisatay daanu taamaanu sheegnay horaa tiri degma u dhisayaa meel baa lagu ballanqaaday lagu waan ku siinannaaye halkaa degmada ka dhis waa diido waxa tiri xusbigaan ku adkaysanayaa dee xusbigiina wuxuu noqday goob suuq oo wax lagu goobaan suurtoobin weeyaan dee haddii maantana wadadii boqoliyo kontokan ognahay inay afar degmo xidhiidhiso oo dee koodbuur iyo juun iyo gacliyo macnaa haruunba ay marto
تيسيت هين الأوجي هاي خير الله سيك قدومي فيس على ورابنا أتو حقيقة الشيء صاحب كيني مقام وحلاه هاي ماير إن بدن بانو هذا الله هذا الله هذا الله هذا البدن هذا ما بيشو عشور بان لقى هذا حق بان أولي نحن وطن الله يسوع حق أيان أولي نحن وطن الله يسوع عشور بحيال بان هاي ما دي دكم دي أكفر إستح حرمتي إله هن لهي دكم شون أكفر إستاي ده وطن دينا ما نحن صح ما يروح عن كل أي هاي أنت جور جورت هاي ده وطن دينا وحلاقة بتوين وطن ويسيب بابا أضي ده إله ما بيرك أكيم رصو ده ما ينك سات دجا حوطة ضعيف كي يسوي شيء ده وأنا وجهدي وطن دكنا هاي دجا حان صوت تورتو باور صوت توران أيا قري يكون صدع مركا ما يروح عن كل أي هاي ما دام الله كوفر لا تكن أي كوتشي تميسان يدي أنا وحين نو way duuban taadi oo ka hadlaya tii 42 sagaal bishii 9 bay marasa bal maayir waxaan noo sheegtaa miisaaniyada 42 aad u qoondaysay bal halkay martay noogu soo jawaab oo inta TV soo fiirisan baro waxa soo fiirto waxa tiraahdaa halkaas ay lacagtii martay halkaas ay miisaaniyadii martay lacagtii kale la sheegay in madaxweynuhu bixiyeyna tii halkay martay bal noogu soo jawaab maayir si degdeg ah inoo soo jeetan u baahanahay markii hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh horta afsiyaasi ku hadlimayno anagu afsiyaasi ku hadlimayno ee waxaan ku hadlaynaa afki aqoonyahan ka dhalinyarta 26 tan iyo labada degbe kara koodbuur iyo gacalnibaa waliba waxaan si gaar ah uga hadlaynaa 26 tan 26 tan wadadan way marta gacalnibaaxna way marta koodbuurna way marta wadadan waxali waxaan leeyahay maayarka waxali waxaad ka qabtay iyo waxali waxaad u qabtay ma jirto inta wax dheer degmadii 26 tan maayir lagaama hayo inta waxa dheer fayadhowrkii 26 tan iyo degbo labada degbe kaleba lagaama hayo inta waxa dheer inay dayactirkii dugsiyada hoose ee masuulka ka ahayd lagaama hayo inta waxa dheer xanaanooyinkii lagaama hayo maayir cashuur baad naga qaada wax naga dhex shaqeeyo shirkado lacag naga qaata wax xashiishka gura cashuurtaad naga qaada waxa ku qoran inaad xashiishkana adigu mas'uul ka tahay inaad naga qaado maayir waxa li maanta waxaan oran karnaa oo aan kuugu soo hagaagnaa ma jirto baayirkaygi baa tahay waa run waa lagu doortay waa run codkaagii intii ugu badday halkan ka soo baxday waa run laakiinse anagoon afsiyaasi ku hadlayn danta dhalinyarta 26 tan aqoonyahanka 26 tan iyo dadka dhammaan dadka degan 26 tan ayaan ofkooda ku hadlaynaa waxaan ku leenahay maayir saddex sanad xilka haysa cashuurtayadii halkay ku dambeysay ma degmooyin kala lagu dhisaa anaga degmooyinka kale xitaa nama matalaan haddaan nahay degmada 26 tan iskuuladayadii oo in primary-ga ee dawladda hoose mas'uulka ka ahayd wax dayactir laguma sameeyin intaasoo iskuul oo xaafadaad ka dhistay oo dayactir ku sameeyay oo maamulka dhulka adigtay baan ahayna alla ilaahay waxa soo bandhigtay waliba si bareer ah noogu soo cadeysay lix waddo oo min 250 mitir ah 250 mitir lix waddo marka loo geeyo waa 1 kilometer iyo badh saddexdiisana maayir cashuurtaydii ma waxay noo geysay 1 kilometer iyo badh inda loogu dhiso ay noo geysay haddaad leedahay haa waanu ku ogolnahay ee cashuurtaydii aynu xisaabtano cashuurtaydiina na tus haddii aad leedahay hadii kalena ta kale labaad maayir waxa doonaynaa ku sheego madaxtooyadu waxay ku taalaa 26 tan dhaqtarka weyn wuxuu ku yeelaa 26 tan ganacsiyada waaweyn waxay ku yeelaan 26 tan labada suuqa waaweyn ee Hargeysa ay leedahay waxay ku yeelan 26 tan dhamaan waxa soo dhanba waxay ku yeelan 26 tan cashuur baa ka soo baxda tamaayir ma garanayno cashuurteeda halka geysay inta waxa dheer xaafada 26 tan waa xaafada ugu cambiran dama garanayno maayir cashuurteeda halka la geeyo in degbo kale lagu dhiso in la cuno anagu kooran mayno wad cuntaa laakiin waxaanu doonaynaa inaanu ku sheegno hadaanu nahay aqoonyahanka dhalinyarta 26 tan maayir kama hayno waxaanu ku mudnayn maayir waxaan ku arabnaa inaad noo soo cadeyso oo aad noo soo sheegto wax ayagii halkay mareen wadadaad arkaysaa saddex degmeen martaa wadadaad arkaysaa saddex degmeen martaa saddexda degmaba saddexda degmaba dewey saddexda degmaba hal point oo xitaa habaysi kuma jiraan sida walaalkay iga horeeyay qabtay uu sheegay 5 milyan buu madaxweynuhu bixiyay leedhi taas hadii kale labada hadii jirtana kaba fiican anigoo hadalka soo gaabinaya casriiqna ay tahay waxaan maayir ku sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad afsiyaasi kugu lama hadlaynay afkii aqoonyahanka 26 tan ku hadlaynay waxa yagiimaye waana ka baxay.
waxaan dooneynaa degmada lix iyo labaatan ka joogno waxaan u soo martay kol shaygay anagoo ah guddida ka tirsan degmada lix iyo labaatan ka joogno waxaan dooneynaa in badan baa la xaqraday waxaan dooneynaa in kasoo jawaabto hawshan wadada boqol iyo konton ka mitir action day inaan boqol iyo konton ka qaado loo boqol iyo konton ka maayo horta waxaan ku soo jeedinayaa maayo in waxaan dooneynaa in aad nasoo hor fadhiisato waxaad oranaysid markaad ololaha ku jirtay isla xisaabtan waynu kaga soo teelka iminka maayo adiga oo kula xisaabtamayna wuma daada sorry istaag uga jawaab arrimahan waxa weeyaan madaxweynuhu ka buu ku siiyey kabkii ilaa haddana ma hayno meesha ku kabtay marka maayo waxaan soo jeedinayaa kolba iyo habaxsanin